I challenge you to point out a single verse in the Bible in which Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me and I am ready to accept Christianity. Assalamu alaikum. Saxiibada qaaliga ee ku xiran channelkeena, ku soo dhawaada muuqaal cusub. Muqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa taariikhda daaciga faafiya diinta Islaamka ee Dr. Zakir Naik. Magaciisa oo dhabta waa Zakir Cabdulkariim Naik. Waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee waddanka Hindiya, wuxuuna dhashay bishii Oktoobar sanadkii 1965. Waa daaci Islaami ah oo faafiya diinta Islaamka. Ka hor inta uusan noqon mid u hadla diinta Islaamka, waxa uu bartay cilmiga caafimaadka ee Medicine and Surgery, wuxuuna shahaadada koowaad ee baajulaarka ka qaatay jaamacadda Mumbai ee dalka Hindiya. Dr. Zakir Naik waxa uu ka soo jeedaa qoys dhaqaatiira ah. Waxa uu leeyahay hal xaas oo la yiraahdo Farhayd Naik, iyo wiil iyo gabar, kuwaas oo kala ah Fariiq Naik iyo Rushdie Naik, oo dhammaantood ku howlan u adeegida diinta Islaamka. Prophet Muhammad, peace be upon him, he's prophesied as Ahmed in several places. Uttar Chik, mantra number 1500, Indra chapter number 2, verse number 152, Yajurveda chapter number 31, verse number 18, Rigveda book number 8, hymn number 6, mantra number 10, Atharva Veda book number 8, hymn number 5, mantra number 16, Atharva Veda book number 20, hymn number 126, mantra number 14. He's prophesied as Narachansa in several places. Narachansa, as I mentioned earlier, Nar, which means human being or man, and Shansa comes from Prashansa, which means praiseworthy, which in Arabic is Muhammad, which is the name of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. He's prophesied as Narashansa in several places. In Rigved, book number 1, hymn number 13, mantra number 3. Rigved, book number 1, hymn number 18, mantra number 9. Rigved, book number 1, hymn number 106, mantra number 4. Rigved, book number 1, hymn number 142, mantra number 3. Rigved, book number 2, hymn number 3, mantra number 2. Rigved, book number 5, hymn number 5, mantra number 2. Rigved, book number 7, hymn number 2, mantra number 2. Rigved, book number 10, hymn number 64, mantra number 3. Rigved, book number 10, hymn number 182, mantra number 2. Yajurveda chapter number 20, verse number 37. Yajurveda chapter number 20, verse number 57. Yajurveda chapter number 21, verse number 31. Yajurveda chapter number 21, verse number 55. Yajurveda chapter number 28, verse number 2. Yajurveda chapter number 28, verse number 19. Yajurveda chapter number 28, verse number 42. You can go on and on giving only references where Prophet Muhammad, peace be upon him, is prophesied in the Hindu scriptures. Waxaa su'aal ah, yaa ku dhiirigeliyay Dr. Zakir Naik in uu noqdo daaci diinta Islaamka faafiya? Sida uu sheegay Dr. Zakir Naik sanadkii 2006, waxaa dhiirigeliyay saameeyeyna Sheikh Ahmed Didaad oo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka South Africa, xilligaas oo Dr. Zakir Naik la kulmay Sheikh Didaad 1987. Sanadii 1991, waxa uu Naag bilaabay inuu dacwada gaarsiiyo adduunka idilkiis, isagoona dhidibada u taagay xarunta cilmi baarista ee diinta Islaamka, Islamic Research Foundation oo loo soo gaabiyo IRF, iyo telefishinka caalamiga ee nabadda Peace TV, kaasoo xaruntiisa dhexe ee ku taala magaalada Duwe ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Doodaha iyo muxaadaraadka uu Dr. Zakir Naik qabto. Dr. Zakir Naik waxa uu ka qayb galay doodo tiro badan oo uu kula doodayay dadka diimaha kala duwan aaminsan. Sidoo kale waxa uu leeyahay muxaadaraad iyo barnaamijyo fadwo ah oo ugu caansan yahay barnaamijka Dare to Ask oo micnihiisu yahay iweydii waxaad rabto. Waxaana lagu qiyaasaa in sheekhu ku dhawaad 4,000 oo muxaadaro ka jeediyey adduunka. Dhanka doodahani waxa ugu caansantii uu la galay Dr. William Campbell oo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Mareykanka, taas oo ka dhacday magaalada Chicago bishii Abril sanadii 2000, kana hadlaysay mawduuca ciwaankiisu yahay Quran and Bible in the Light of Science. Zakir Cabdulkariim Naik waa shaqsi xifdisan Qur'aanka Kariimka suurad walba nambarkeeda, juska ay ku jirto, aayad walba raqamkeeda, iyo safxadda ay ka tirsan tahay. Sidaasi la mid ah waxa uu xifdiyey kutubada kale ee diimaha sida kitaabka Baibalka ee diinta Kiristaanka, Buddhistaha iyo Hinduismka. Mentioned in the Bible, in the book of Leviticus, chapter number 11, verse number 7 and 8, in the book of Deuteronomy, chapter number 14, verse number 8, in the book of Isaiah, chapter number 65, verse number 2 to 5, that you should not have pork. We Muslims don't have pork, but Christians have pork, most of them.
macalinkii baray nidaamka uu halgamidda diinta islaamka ee sheekh axmed diidaad isagoo la hadlaya ayuu ku yidhi, wiilkaygiiyo wixii u qaatay 40 sano in aan sameeyo ayaa 4 sano gudahooda ku qabatay. Zaakir cabdulkariim naag waxa uu qabtay in ka badan 1000 muxaadaro, kuwaas oo dhammaantood ku abbaarayo diinta islaamka iyo aragtiyada kale ee kulidka ah. Dr. Zaakir Naik waxa uu u ololeeyaa in dhalinta islaamka ay ogaadaan in diinta islaamka ay tahay xalka keliya ee adduunkan, kuwa iyagoo u arka in diintu ay tahay qadiimi oo xilligeediina fogaana. Waxa uu baraa isagoo uu adeegsanaya sayniska maanta adduunku aaminsan yahay in diintani ay goob kasta iyo goor kastaba la jaanqaadi karto. Waxa uu dadka u soo bandhigaa in diinta islaamka ay tahay diintii nabadgelyada, diintii caqliga iyo garaadka. Waxa uu ku hoolan yahay sidii dadka haysta ama aaminsan diimaha kale uu qalbigooda ugu baabi'in lahaa fikradda xun ay diinta islaamka ka aaminsan yihiin, taas oo sababtay warbaahinadooda uu u gudbiya arrimo negatif ku ah diinta islaamka oo ay marmarsiya ugu dhigtaan dhacdadii 11 Sebtembar 2001, burburkii 2 daar ee mataanaha ahaa ee dalka Mareykanka. Inkastoo islaamka loolan iyo duulaanba aan lagula jiro, haddana intii u dhexaysay Sebtembar 2001 ilaa Juun 2002 waxaa muslimay 34,000 oo dadka Mareykanka ah. Waxa uu dadka u soo bandhigay in Qur-aanka 1,000 aayadood oo ka mid ahaa ay la xiriiraan sayniska iyo aqoonta ay dhowaan la gaaray. Dr. Zaakir Cabdulkariim Naik waxa uu sheegay in warbaahintu ay tahay hubka ugu adag uguna saameynta badan ee waayahan adduunka la adeegsado, cidda ugu badan ee dhibanaha ku ah hubkaasna oo ay sumcadooda ku lunta ay yihiin islaamka iyo muslimiinta, maadaama hub walba hub gaar layskaga difaacana aynan habooneyn inaynu qoryo la yacno oo wax layno, oo ay habboon tahay in hubkaas hubkiisa oo kale aan u adeegsano oo aan warbaahinta ka duulna innaga oo soo bandhigayna runta xaqa ahi oo aan baabi'ino aaminaadda macnaha xun ee diinta islaamka. Balse marka la yidhaahdo islaamku waa dad argagixisa ah, haddaynu qoryo la yacno oo kii nagu yidhiba aynu dulno, innaga ayaa qalinka ku duugnay wixii qofkaasi sheegayay oo xaqiiqo ka dhigayna. Waxa ayna taasi muujinaysaa inayna haynin xaqiiqo iyo run dhab ah oo aan iskaga difaaci karayno haddiiba wixii naga soo horjeestaba aynu dulno. Sanadii 2009 waxa ay wakaaladda wararka ee The Indian Express soo bandhigtay 100 qof ee ugu saameynta badan dalka Hindiya, waxa uuna ka galay kaalinta 82. 10 qof ee ruux ahaanna ay dadka aad ugu xiran yihiinna waxa uu ka galay kaalinta 3aad, waana muslimka keliya ee ku jira. Sanadii 2013 waxaa loo magacaabay shaqsiyadda islaamiga ah ee sanadka Islamic Personality of the Year ee abaalmarinta magaalada Duwe ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dalka Maleesiyana abaalmarin ayaa laga siiyey isla sanadkaas. Sanadkii 2015 waxa uu helay abaalmarinta Boqor Faisal ee la siiyo cidda u adeegta islaamka King Faisal Award ee waddanka Sacuudi Arabiya. Waxa uuna bare dhaafiyey macalinkiisa Sheekh Axmed Diidaad heer loo bixiyo Diidaad Balaas oo micnaheedu kii Diidaad bara dhaafiyey. Waxaa ku soo islaamay gacantiisa dad badan oo aaminsanaa diimo kala duwan. Raahyada iyo halkudhigyada uu Dr. Zaakir Cabdulkariim Naik lahaa waxaa ka mid ahaa: Qur-aanku waa layaabada adduunkan midkood, oo markasta aan dareemo dareen xun wuu iga tirmaa isla markiiba aan shito. Waqti badan oo aad carruurtaada la qaadato ayaa ka fiican lacag badan oo aad ku bixiso iyaga. Nooca ugu wanaagsan ee cuntada waa inaad iska dayso cunista hilibka dadka oo aad iska dayso xanta iyo wax ka sheegida. Islaamku waa diinta cadaaladda, Qur-aankuna wuxuu ina barayaa inaynu xaqa la jirno xitaa haddaynan danteenno ahayn. Ma jiro wax ka qurxoon xiriirka adiga iyo abuurahaaga sujuudda idinku dhexmara. Islaamku waa diinta loogu qalad fahanka badan yahay adduunka warbaahinta awgeed. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato islaamka, islaamka iyo qur-aanka kariimka baro ee muslimiinta ha baran. Halkaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa taariikhda Dr. Zaakir Naik. Fadlan haddii aad ka heshay fiidiyogana like saar, haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar. Waa inoo mar kale.